gabarta daba jira oo kamid ah dadka ka soo barakacay abaaraha ba'an ee ku dhuftey dalka Soomaaliya isla markaana intii ay wadada ku jirtay soo badbaadisay sida la sheegay weeliyada la dhashay ayaa hantidii loogu talagalay laga dhacay hadaba warbixin ku saabsan qaabka gabadhan dhibaatadu ay soo gaartay waxa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyeena Xuseen Abdulle Maymun Nur Ahmed oo gabarta daba sana jira oo ka soo lugaysay iyadoo dusha ku wada walaalkeed ka yar degmada waajid oo ka tirsan gobolka Bokol kadib markii abaarta sima ay ku dhinteen hooyadeed iyo aabaheed masafa dheer oo lug ah kadib soo gaartay magaalada Muqdisho ayaa haweenay iska soo dhigtay samafale waxay ka dhacday lacagtii yaraad ee ugu gulmadeen shacabka Soomaaliyeed bana Maymun iyo ayayadeed ayaa raacay qofkaasi dumarka ah iska soo dhigay samafalaha kadibna waxay ka shubatay lacag lagu keydiyay saddex simkaar oo leh adeega EFC Plus sidoo xaqiijiyay gudoomiyaha degmada Kaxda Islaan asturan oo xijaaban oo dadan oo aad iyo aad muuqaal qurux badan ka muuqdaa u timid waxay tiri lacag baa la idin soo dhigay een xawaalad ku taala bakaaraha islaantii xaruurtii sidii bay ku kaxaysay iyagoon la ogeyn oo maamadii kaamteeda ay joogtay cid kala toonaysan ogeyn bay kaxaysay way la sii sheekaysatay waxay ogeydeen inay ayaamahan dadku u iimaanayeen oo wax la soo gaarsiinayay sidii bay islaantii waxay kaga qaadatay simkaar lofa oo wax ogaa yar oo lacag oo yar oo kooban ugu jirtay een laba simkaar mise saddex simkaar wax noocaas ayay ka qaaday waxay u sheegeen raqam sirroodkeedii raqam sirkii ay lahaayeen sidii bay lacagtii kaga baxday lafiyo faaruq ayay ugu dhiibtay waa daba galay ilaa shirkadii hormuud ee lafaha bixisay baanu daba galay waxay noo sheegeen lacagta bataatan baa in la sarifay oo lagu kala tagay oo waxay maaratay sarifyaalka bakaara laga sarifay oo lacagtaasi oo reeri aan la badbaadin karin lacagtaasi sidaas ay ku dhacantay naagtuna de naag nooca ku timid ba ahayd haddaan dabagal iyo baadh sameynay meel ay ku sugan tahay iyo muuqaal ay leedahay iyo yacni xayaato kale ay leedahay ma aanaanayn inoo information ku saas uu noo maaratay uu nagaga baxsaday aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa walaalaha soo booqday dadka walaalaha ee dhagoonta ee dhibanayaalka ee abaarta iyo dhibaatadu soo gaadhay waalidkoodna ay jidka ku soo dhinteen intii soo kaalmaysay aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa Maymun iyo walaalkii dowladda ala dhac ayaa saameynta adag ee ka soo gaartay abaarta ku dhufatay Soomaaliya iyo cudurka jadeecada ayaa arintaasi waxay ku yeelatay saameyn ballaaran waxana sida loo baartay ka sheekaysay Maymun ayayadeed oo la socotay xilliga la dhacayay lacagtan waa dhac waa afdu lacag naagaan oo timid oo kuwii wax noo keenaya camalka mid ah waana wadi hadii nu wad meel ayna geysi alaabtii oo lahay waxdooda la ogaaday taleefantii la ogaaday taleefantii ka shuutay ka banaysatay ay waxay geysi meel bakaar ah oo duur ah oo wax ay hool ah yarta kaliyada ay ahayd yarta kaliyada meesha ay geysatay haa kaliyada ka qaadatay maxay nitri lacag meel ni taal soo qaad oo sidaano kale maxay ogtahaydi taleefanka waa aragtay taleefanka ay aragtay taleefanka ay ka aragtay waxay ka aragtay biinka ka heshi bis sidii ay ku banas maxay cadid biinka waxay tir wada taleefanka ay qatar meel u dirsaa anigii sidii ku heshi dhinaca kale agaasimaha idaacadda kulmiye iyo telefishinka Carlson Abwaan Cusmaan Cabdullaahi Guure ayaa maanta deeq lacaga gaarsiiyay dhibana Maymun Nur Ahmed lacagtaasi oo gaarayso $350 oo ka timid lamaane ku nool waddanka Jarmalka oo lagu magacaabo Maxamed Gadaafe iyo Samiro Maxamed sidoo kale lacagtaasi waxaa qayb ku lahaa Dirar Xuseen oo ah maamulaha isbitaalka Iqra ee magaalada Muqdisho maanta halkan waxaa nala jooga gabadhii yareed ee Maymun ee kulleyba warbaahinta in badan laga sheegay waa gabadhii yareed ee ka soo lugaysay waajid ee 7 jirka ahayd ee hooyadeed iyo aabaheed ay ku dhinteen abaarta loogu magacdaray sima ayaduna soo badbaadiday walaalkeed ka yar waa ninka yarka oo hadda la sheegay inuu xanuunsan yahay oo jadeec hayso waxaana la kugu soo dhiibay oo aan maanta gudoonsiineyna lacag $350 ah lacagtaas waxay ka kala timid $250 waxay ka timid Maxamed Gadaafe iyo Samiira Maxamed oo xaaskiisa ah oo Jarmalka jooga
قويس كان بلغ هذه بلك سيره وحصو ديريا لو بقول لك كنت هلك هسي كتيمت بقول دولار وحي كتيمت اسبيتال كيخرا او ديتور ديرير حسين وهدنا لا جوجو او مدح كيهي بقول دولار ايو قويس كان سيي وحو كلو دبانات قاداي انتي حروسيين داوودود اي دريال كود ugu dambeyntii waxa goobtaasi ka hadlay maamulaha isbitaalka Iqra Dr. Dirir Hussein waxa uu ballan qaaday in si lacag la'aan ay u daaweyn doonaan qoyskan dhibaato ay haysto la tacaamulno wixii dhibaatoan aragno oo bulshada dhexdeeda ah ee wiilkaas yar iyo gabadha inta aan shaqeynayno maxaa la ilaa wixii xanuun hoola soo darso waxaan rabnaa in aan garab istaagno oo daawadooda iyo daryeelkooda guud intaba aan ka warhayno حسين عبد الله كارسون تي في مقدشو